dal ay daashadeen dagaalo iyo gumaysi, kuna caanbaxay iska caabinta gumaystaha, wuxuuna ku waayay dad iyo dunyaba. Haddana uma uusan hitin dagaaladaas iyo dhaqaale xumadaasi dalka daashatay. Dalka Fiidnaam wuxuu maanta ka mid yahay dalalka koonfur bari Eeshiya ugu dhaqaalaha badan. Wuxuu dalkaasi soo saaraa maanta gawaari iyo moobeello, iyadoo maanta moobeellada Samsung lagu sameeyo dalka Fiidnaam. Sidee buu isku bedelay dal ay daashadeen dagaalo iyo gumaysi, laysku dayay in la kala qaybiyo, haddana aan u hitin waxaasoo mushkilada ah ee horumar iyo guulo waaweyn xaqiijiyey? Ku soo dhawaada mudanayaal iyo mar weyn muuqaalkan aynu ka samaynay taariikhda iyo horumarka dalka Fiidnaam. Mudanayaal iyo mar weyn, nagu soo biira oo subscribe noo saara kanaalka haddii uusan horey kuugu saarnayn. Anaki iloobin inaad leeg dhahdo haddii uu ku qanciyo muuqaalkan. Mudanayaal iyo mar weyn, tusano haboon ku soo dhawaada taariikhda dalka Fiidnaam. Fiidnaam waa dal dhexe koonfur bari Eeshiya, wuxuuna xuduud la leeyahay Shiinaha, Kamboodiya, Laos iyo badda Shiinaha. Tirada dadkiisu waa 79 milyan oo qof. Fiidnaam waxaa soo maray maamulo kala duwan iyo boqortooyooyin. Qoyskii Han ee ka tilin jiray dalka Shiinaha waxa uu qabsaday sanadii 111 miilaadiga ka hor. Boqortooyadii Han ee Shiinaha, Fiidnaam waxa ay maamulaysay 10 qarni. Dagaalo badan kadib, dadka reer Fiidnaam waxay iska xoreeyeen boqortooyadii Han sanadii 983 miilaadiga. Sanadii 1890-kii, Fiidnaam waxaa qabsaday gumaystaha Faransiiska, waxayna Fiidnaam ka mid noqotay dalalkii la isku oran jiray Hinduujayna. Haddana bilowgii dagaalkii labaad ee adduunka, Fiidnaam waxaa qabsaday Jabaan. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Fiidnaam waxaa ka dilaacay dagaalkii Hinduujayna, kaasoo u dhexeeyey xoogagii xurriyad doonka ee uu hogaaminayay Hu Shui iyo gumaystihii Faransiiska, waxaana dagaalkaasi lagu jabiyey gumaystihii Faransiiska. Sanadii 1914-kii, heshiiskii Geneva, Fiidnaam waxaa loo qeybiyey 2 qaybood oo kala ah waqooyiga iyo koonfurta Fiidnaam. Waqooyiga Fiidnaam waxaa qabsaday xisbiga hanti wadaaga, wuxuuna taageero ka helayay midowgii Soofiyeeti iyo dalka Shiinaha, halka Fiidnaam ta koonfureed ay taageero ka helaysay dalka Mareykanka iyo xulafadiisa. 1915-kii, waxaa Fiidnaam ka dilaacay dagaal kaasoo u dhexeeyey waqooyiga iyo koonfurta, waxayna dagaaladani salka ku hayeen hanti wadaag iyo hanti goosad. Balse ugu dambeyntii waxaa faragelin militari ku galay dalka Fiidnaam Mareykanka, isagoo gacan siinayay xulafadiisii koonfureed ilaa sanadii 1917-kii ay iskaga baxeen ciidankii Mareykanka dalka Fiidnaam ayagoo jab iyo ceeb caanbaxday ka raacday. Markaa kadibna waxaa midoobay waqooyiga iyo koonfurta dalka Fiidnaam. Dagaalkii kadib waxay ka warheshay Fiidnaam musiibo aad u baaxad weyn. Beerihii lagu beeri jiray bariiska, oo ayna ka howlgeli jireen ku dhawaad 70% dadka reer Fiidnaam, waxay noqdeen kuwo aan dabooli karin gaajada ka jirta dalkaasi. Intaas oo keliya maahane, balse Mareykanka ayaa isaguna ku soo urayay ganaxyo hor leh, wuxuuna go-doon ka gelin doonaa dalkani adduunka intiisa gale. Waxayna ahayd sababta loo ganaaxay dalkani duulaan ay ku qaadeen dalka deriska la ah ee Kamboodiya sanadii 1987-kii. Waxaa sidoo kaleeto dhibaatadii Fiidnaam sii horiyey siyaasadihii qalafsanaa ee uu ku dhaqaaqay xisbigii shuuciga ahaa ee ka tilinayay dalkaasi. Laakiin sida caadada ah, dalalka koonfur bari Eeshiya kaliya taliyaashii hogaamin jiray waxay ahaayeen kuwa ka fakara dhaqaalaha iyo horumarka dalalkooda. Dalkan Fiidnaamna kama uu duwaneen dalalkaasi, waxaana hoggaanka u hayay kaliya taliye la oran jiray Nico Faalin. Ninkan ayaa la wareegay hoggaanka xisbiga shuuciga ah ee ka talinayay dalkaasi sanadii 1986-kii, wuxuuna bedelay nin la oran jiray Duwaan. Farqiga u dhexeeya labadan nin ayaa ah in Duwaan uu ahaa dagaalyahan, wuxuu mideeyey Fiidnaam, wuxuuna u horseeday Mareykanka guuldaradii ugu foosha xumeed ee ku dhacday dalkaasi. Laakiin hab-maamulkiisii qalafsanaa waxay ka dhigtay Fiidnaam mid go-doon laga geliyay adduunka intiisa gale, wuxuuna ahaa dhaqaalaha dalka Fiidnaam mid gacanta ugu jira dowladda, shacabkuna ay yihiin xoolo dowladdu leedahay. Duwaan waxa uu tilinayay 26 sano, wuxuuna ku soo idlaaday xukunkiisii iyadoo ay Fiidnaam ka mid tahay dalalka ugu saboolsan adduunka.
halka kan labaad uu ahaa hogaamiye ay ahmiyaddiisu tahay ganacsiga. Wuxuuna aaminsanaa in ganacsiga oo madax bannaanaada dowladdana ka hoosbaxa ay tahay waddada keliya ee uu dalkaasi horumarku gaari karo. Falin ayaa la yimid siyaasaddii bicusbaanaysiin loogu sameynayo dalka Fiidnaam, taasoo adduunka looga yaqaano doymoy, wuxuuna ka bilaabay dibudhiska dhaqaalaha dalka Fiidnaam, dibudhiska wax soo saarka iyo beeraha. Wuxuuna siiyey reer waliba dhul cabirkiisu la eg yahay 3 hektar, wuxuuna xorriyad u siiyey in ay waxay rabaan ku beeran karaan. Wuxuuna ku xiray shardi ah in dowladdu ay dib ula noqonayso haddii aan la adeegsan. Kadib markii la qeybiyey dhulkii, waxaa soo baxday wareegto lagu joojiyey nidaamkii shaqo ee dadku ugu wada shaqeyn jireen beerihii ay lahayd dowladdu, waxayna si gebi ahaana uga baxday waxbeerashada gacanta dowladda, waxayna gashay gacanta muwaadinka. Tallaabadani waxay si degdeg ah u miro dhashay sanadii 1998-kii, waxayna noqotay Fiidnaam dalka 3aad ee ugu soo saarida badan bariiska adduunka oo dhan. Waxaana sidoo kale dabarbar socday dadaallo dowladdu ugu furtay albaabada maalgashiga shisheeye, laakiin waxa caqabad ku noqotay ganaxyadii uu saaray dalka Mareykanka. Wuxuuna xalkii noqday in Fiidnaam dib ugu soo baxdo dalka Kambodiya, waxayna madaxdii Fiidnaam tala ku gaareen in cadowgii shalay ay xeraarka kuldarada dhansiiyeen maanta ay ka dhigtaan saaxiib. Sanadii 1998-kii ayay kasoo baxeen dalka Kambodiya, waxaana si isdabayaan looga qaaday ganaxyadii saarnaa. Waxaana sanadii 1999-kii laga qaaday ganaaxii dulimaad ee saarnaa dalkaasi, waxaana ganaaxii ganacsiga laga qaaday sanadii 1999-kii, waxayna dalka Fiidnaam sidaasi ugu mid noqotay dalalka ku jira tartanka dhaqaale. Waxaana bilaabmay in maalgashadayaashii ay kusoo qulqulaan dalkaasi, waxaana dalkaasi hal sano gudihii la aasaasay 12,000 oo shirkadood, waxaana 10% lahaa ajaanib. Waxayna sanadii 1999-kii ku biirtay dalka Fiidnaam dalladda ummadaha koonfur bari Eeshiya. Sanadii 2001-kiina waxay heshiis dhaqaale wada galeen dalka Mareykanka oo ahaa cadowgeedii shalay, balse maanta saaxiib isku beddelay. Waxay ku biirtay Fiidnaam sanadii 2007-dii ururka ganacsiga adduunka, waxayna la saxiixatay 16 heshiis oo ganacsi istaafsi ah dowlado kala duwan, taasoo hoos u dhigtay canshuurihii dalkaasi. Waxayna shirkadihii waaweynaa tartan u soo galeen dalkan, iyagoo ka faa'iideysanaya qiimaha jaban ee shaqaalaha marka la barbar dhigo dalalka kale. Waxaana sare kac sameeyey dakhliga muwaadin ee dalkaasi isagoo ahaa $439, wuxuuna noqday $4,000. Kobacani xawaaraha sare ku socday ee uu dalkani ku tilaabsanayay ayaa ka dhigtay bankiga adduunka mid deemiya lacago si ay u horumariyaan wadooyinkeeda, iskuna xirto magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Horumarkani baaxadda weyn ayaa ka dhigtay shirkadihii waaweynaa kuwa kusoo xirta dalka Fiidnaam. Waxayna sanadii 2010-kii shirkadda Intel ka furatay warshadeedii wax soo saar ee ugu weyneyd adduunka oo dhan dalka Fiidnaam. Waxaana sidoo kale maalgashaday dalkani shirkadda Samsung, waxayna ku tilaabsatay Fiidnaam horumar dhaqaale oo aad u baaxad weyn. Waxayna bilowgay ahaayeen dadka Fiidnaam ee adeegsada korontada kuwa aan gaaraynin 14% oo keliya, halka ay maanta adeegsadaan 99% ka mid ah. Biyaha nadiifta ahna waxay gaari jireen 17% oo keliya, halka maanta lagu qiyaaso in 70% ka mid ah ay helaan biyo nadiif ah dadka reer Fiidnaam. Fiidnaam waxay heshay hogaamiye karti iyo aqoon leh, wuxuuna dalkaasi ka keenay dalalka ugu liita koonfur bari Eeshiya, halka uu geeyey dalalka ugu fiican. Waxaana jira dhibaatooyin weli haysa dalka Fiidnaam, waxaana ka mid ah sida nidaamka kalitaliska ee ka jira dalkaasi waxa uuna diidan yahay nooc waliba oo mucaaradnimadu leedahay. Waxaa kaloo jira musuqmaasuq ku xidhiidhsan dalkaasi, waxaana jira wasiirro xilalka looga qaaday musuqmaasuq dartii iyo kuwo loo xirayba. Taasoo oo jirto tirada dadka Fiidnaam waa 97 milyan oo qof, wuxuuna ku jiraa kaalinta 16-aad dhanka baaxadda dhulka, sidoo kaleetana waa dalka 15-aad ee ugu dadka badan dunida. Fiidnaam kama aysan dhigin dagaaladii sokeeye iyo colaadihii soo daashaday dalkeeda mid ka niyad jabta in ay la jaanqaato adduunka intiisa kale.
waxayna noqotay maanta mid safafka hore kaga jirta dhaqaalaha adduunka. Taariikhda baaxadda weyn ee dalkani Fiidnaam waxaan ku soo koobayaa intaani mudanayaal iyo marweyn kulanti dambe oo xiiso leh, iskuna day inaad muuqaalkani sii faafiso.